wax kale gaariga ugu dambeeyay waa wala nin madax u shaqeynaya saan leeyahay wala shaqaale kale kacsan ah oo kuna kal ilaab wala isku dees yesa kale kanada isku waash waa ku buraa moqta marx waay marka gaariis maanta ta ku soo wareega oo la fursad haysta ilaa ay buul xubi tagaa kartaa daandararaan abaaw abaaw waa wari arbuur caadi waa wallahi barkatiito waa qaftaan meesha taagani noocan waligaa ma arkine bismillaah kal ilaa baa cadaa wallahi ee noocan waligaa ma arkine noocan ifeena arwa barada hadiya waa wari ah qorsheena daga waay isugu adiga waa ila gadaal u qaado waa wallahi azugaan qatar askariga qofta ku amraha in nanaciina yes yarka qofay quraxa ku dishay meesha iska taagantahay nooc loogu talagalay inuu meesha taagnaado ma tiida gaariga ma soo gashid aan ku kaxey soo socaya qeyga xishoon in qofay ya waa qurux bad arjinimi qurux badana artima dheera waa ware nooc aan waligaa ma arkun la aan saga kal ilaaba ugu laa caasa ugu cabo fiiraday qatar askariga yarka gaari kal kacsan ayaa wadataa caadi maayo yaa xajadiri gaariga guriyaha ka daran ayaa ku jirtaa walaa qofay waxaan ku weydiinaa inta u socoto laakin aniga guriga saaxiibaday u socdeen oo guriga saaxiibada artimaya en way maxaa qabtaa adi anaa kalkaaliso ayaa ahay oo kalkaaliso maasha Allah wax loo baahan waayo waa wax loo baahan bulshada wax loo qabto wax ugu fiican oo muqtaa caafimaadka walaa waa fiican walaa maxaa qabtaa ii sheeg maxaa ka shaqaysaa amal yaa aniga maxaa u sheegaa susugana sheegay senata ta soo ma iyo ku sheegay dharkaaga ka kartano dharkaaga fiiri yaa dhark baa ka faad roo caadi ma tidoo caadi ma tidoo aw darawal ka laakiin yaa darawal ah waxaas darawal iyo maxay taa waa ogtahay in aniga maadaama aan in madaxa oo senatora oo bulshada matala waxa loo baahanyahay in bulshada dareentid waxa qaar aan cagcadeynayo qaar aan lugeynayo qaar aan ma aragtay wadan gaari marka waxa soo dhayna la dareema u talagalay darawal lacagta si lahay bulshada u qaybiyaan masaakiinta moqtaadii darawal iyo waxaas iyo mudane waxa soo kale waxa waa israaf way moqtaa oo shit waxa soo helma hadiyada saaxibtay u wada inaa noqdaar baa marka dowlad loo saaxay inaa dijisa karwa inaa noqdaar baa mana saaxibaday u wada hadiyada baan soo helma sidee ugu tii kara gurigeeda inta jolaalo iska dajacaad waay ana soo noqon karnaa dhowi sayla qaftan muga taga macquul ma wallahi billah in naciina fiir waxan ku sheegaa qofiye gurigaaga waa ku geynaa guriga gabdhahan waa ku geynaa laakiin mid iga balan qaad mid iga balan qaad waa ku bariya adiga hadhow waa waqtiga iga lumin waa ogtahay waqtiga lacag waay ma ka lumina walaalo balan miya haa balan balan ma waay haa yarka ku soo dhawaahay gurigaaga waa kanaa ee waa ma soo taa soo gal waan dhawaahay gurigaaga miya haa gurigaaga waa kaliya ku nool maasha Allah qurux badan yahay soo gal gurigaan ku fadhiisanayo ay soo dhaqseeyaa waqtigaan ugu socdo ogtahay soo dhaqsanaadee hadda waxaan rabaa inaa gudaha galo oo hadiyadii soo qaado adana waxa afka ma macaasta ku keenaya dhimale dhimale ay arwaa quruxda sarnaagtan cirka meeka soo dhacday ar guriga feer waa isku egyihiin guriga eeda arwaa quruxdaas labadoodaba qofta ama jinni tahani way isruusaa teeda kale wax jeebka la gashto saacad iyo mobeel adda meeshaan oo lahayn ilkaa ku qaadan lahay wallah yarkoo ku keenaya maxaad abaaw abaa ilaahu may duka ahaadan ama dafo boolo boolo xataa waa cunaa wallahi maanta saa jikin u jeclahay inaa baahanaya u sheego qoftaan dooro waa miya dooro waa laakiin zaid waaye waa soo badisay qofi saddex qof ma waxa siyo saaday ma macaad waa iskalaaf okay waa waxaas zaid wallahi anaa nusa ayaa kartaa inaa baahanaa moogi miya qoftaan waa yaabay wallahi yaa midi ii fargeedo say camal madax runa ii maleyosa miya qoftaan inaa kudayo ma ogo miya fiiri qofi haday senator oo daacada inaa hamku sheegino oo ma aragta masaakiinta u matalo camal inuu u socdo ama uu baabuurta saas wato sidaas oo kale haddana waxaa u jeclahay inaa u cuno jikintana sida ayaga waxa cunaayan cuntada inaa u cunaa jeclahay iyo duqaadaya kal iyo laab waa gelgeliyahay si weeliya u cunaa iska samaraya waw caada matidaa ku dhaa qofi kaal araga tahay hooyadaa waxay ku tarbiyaysay si weeliyaa ku dhahay qof waxaa taa kala arag soo dhaweyntaada aad iyo aada ugu helaa ku dhaa qofyay waa kala kacsan tahay wallah iga dhaafa iga xishoo siina waxaa u qalantaa wallah
كان قاري إنك يجي معنا وحن إن ده يجي ميا بس وارون وا سك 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 تنوا إن لك لبحها يا تن تن عادي معها سك سك أسوعة أو تلفون كي كان هلو بيب انت جوكتا غوريغا ريلي لكن غاريغا انت كو باكين غريسن غوري ميشانين اي شو قف يا فيري وحي ايغه هسه هانتيدي دون انا كو صحيح اديغا او بنكيغي كاركيغي دون وحا كو وريجي والله ابو سس كلام ملاي والله واخو فيها كل إيلام أو شدنا تاول الله وليه تاول الله بلا قد لا في عبدانك بس وقوة تحسوي ما أفكي يجلس عبسينه يا عبدانك هاي عاد ما تيد والله هاي صباح يا داهي قفي هاي هذا بيل كل شيء جو وحق أم لها إنا كويك هذا والله كل إيلام وحقد وحما هرت إنا هذا لو إصبرنا مرة إنا إصبرنا هذا والله إما لا هذا تام وقت والله وكل حرم تها والله بلا عاد ما تيد أقول ما شاء الله والله وكاهل كل إيلام أنا هبس أبا بوسكي جاي ما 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 يركا أنا قلت لك جارك نوقع عليه ما جارك تاج تاجين هنا وبيحلي هنا ورم كالي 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 وابلا سنة بلا سمان كين فرارت كين شقال ما تهي نركي هنا كل سيب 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 أبو أبو وقفورة وقفورة مثلا ها ها ترتيب رالا من وريجا منا ور وريجا شقالك كبري أوكي لا بيه ها ها يا محن محاوة كان كان كوفيد كان سو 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 مدن مدن غير هلا مدن شغالك بلاتة وانا كوفيد مدن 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 شت والله الكل يقاطعون والله يا يا سنة أها إذا هذي محن شغال أنا تهي أنا سنة ترى مو كدين أذا إذا سنة ترى تها واقعية سامي دينه أنا سنة ترى مو كدين والله ما ما أبا أبا والله مو كدين سنة ترى هذا كله محيط سنة تبينا إيش أكتر نيل العقل هاني دهذي ما سرت أنا من السكيلة أنا حتى واقع قاعد فيني تنت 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 هل كان مرعافي الشقة ما إيسيس مجرت الشقة ما إيسيس مجرتين هل كان مروق بريانا نو شرب إيقا أمس